toban saacadoodna gaadhigu na soo waday in badan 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 habeen iyo maalinbu gaadhigu na soo waday. laakiin hoylaan bustalaan maraalaan qof waliba intu reerkiisii kaga soo baxa. hay'adda khayriga raxmo ay weelinayaan guddiga wanaagfarista xumaareebista iyo deeqo kala duwan gaarsiiyay dadkii ka soo barakacay abaari xoogana ee ku dhuftay gobolada bariga Soomaaliland. dadkani oo ku sugan deegaanada Wajaale ilaa Gabiley deeqdani la gaarsiiyay isugu jirtay dhar iyo cunto, waxaana soo bixiyay dad ku sugan Australia iyo dalka gudihiisa. inta ay socotay qaybinta raashinkaasi iyo dharkaasiba waxaa laga jeediyay hadal kala duwan oo intooda badan la xiriira sidii dadkani loo caawin lahaa. goorintina waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay'adda khayriga raxma Sheekh Cabdulla Maxamed Ibraahin. waxaanu yidhi goobtii saddexaad aynu kulaymkan soo gaadhnay ku qaybayno raashinka iyo timirta iyo daleed maayo bustayaasha iyo raashinkan aan maanta qaybayno qayb baa ku jirta ay soo ururiyeen hablo hadii la idmaayo ree Australia ah. waxaan horseed ka ah oo hormood ka ah Xabiiba Ismaaciil Nuux ayaa horseed ka ah. waxaan leenahay jazaakum Allah khayran. waxaan leenahay dumarkii kale ee iyaga laftooda la soo ururiyay ee wax la qabtay ee doonaya inay abaarahan soo caawiyaan. waxaan leenahay jazaakum Allah khayran. aad baa u mahadsantihiin waad iga gaarsiinaysaa hablaha khayrka badan ee dhammaantood carabta ee soo ururiyay ee jimcihii raxmo la soo xiray ee boorkooda halka ku qoray. aad baad iga dhankooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay xubna ka socda guddiga wanaag fariista dhowr iyo lixdan ka qof ayaanu halkan imika ku siinay raashinkan oo runtii ay ka hawlgashay jamciyadda Alraxma Alkhayriya oo ay kala qayb qaadatay guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista jamhuuriyadda Soomaaliland. ilaahay idamkii markaan dadka u jeedinay baaq dadkii soo guurtay lahaa iyo xaaladooda, allahumma salli cala maxamed. halkan imikaan ku sugannahay waxaa ka daayay roobab waaweyn. ilaahay fadligiisa dadka walaalahooda ee magaalada Hargeysa degan waxa weeyaan si xilkasnimo ayaa baaqii aanu u jeedinay runtii ay iskaga xil saareen iyadoo jamciyadda iyo ay iska kaashanayaan guddida wanaag fariista. shalay waa aayadkan kula hadlayna waxaa ka mid ahaa in maacidda ku yarfada waa maacidda Allah. jamciyadda raxma iyo hay'adda wanaag fariista gaar ahaan maxuu ahaa toban saacadoodna gaadhigu na soo waday in badan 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 habeen iyo maalinbu gaadhigu na soo waday. baxsan baana helay dad baxsan, ilaahay lagama caaro, dad kale aaf lama saaro, dad baxsan oo xoolaha u baxsan oo annaga noo baxsan oo adduunka u baxsan oo ilaahay u baxsan baana helay. si wanaagsan baana loo qabtay, si fiican. laakiin hoylaan bustalaan maraalaan qof waliba intu reerkiisii kaga soo baxa isku soo daadumay maraalaan baa naysa bustalaan baa naysa weelana wax ku cunaanaa sidan tarikaabalaan cabdiraxmaan mara rag xidhiyato dumar xidho dee dad iska gogol la-aan dee dad iska soconaya malqaacad wax la darsado iyo malqaacadiina xitaa qof waliba gaarigunba qof waliba degdeg igu ri balee intuu yaray daaduunka hadee meel la gaaro haddaa la xukmayo da sidaasi wallaahi waaye iska fara badan dad barakaca dad barakaca oy waad iska garanaysaa farsamadiisa oo gaari soo siday dee labaatan saacadood iyo ka badan ciddana soo caawisa oon umaad naqaynaa ilaaha raxmadda nasiiba noors umaad naqaynaa oon baanu ugu daraa ta labaad cidda wax noo keenteena soo caawisay aad iyo aad baan ugu mahad naqaynaa way mahadnaqaasaanu u celinaynaa waana si wanaagsan ilaahay ka jasaay maryaanu leen soo guurtada haddaanu nahay halkan waxaanu kala kulannay ummad ilaahay sharaf ka badiyey oo bini'aadminimada aad iyo aad ugu xeel dheer islaamku isku taakuleeyo. markii ilaahay halkaasi loo kala dambeeyey baa ilaahayna keenay wax beeroo nalaga waabiyey iyo wax dhibaatoo naloo geystay midna maanaan arag. iyagana ilaahay haka jasaa isiiyo. waanan ugu mahadnaqaynaa jimciyadaasi siday haddii alla ku ruuyo ololaha u wado kan deegaankii dad sharaf badan oo walaalahayaa oo naga maqnaa oo aanaan hore u aqoonin oo aad noo soo dhaweeyo gacmo furan, weji furan, qalbi furan nagu soo dhaweeyey ayaanu halkan ugu nimin. ilaahay ha ka abaalmariyo garabkoodana alla ha galo nabadgelyo iyo naxariisina korkooda ha ahaato. mahadnaqna waanu haynaa alxamdulilaahi rabbicaalamiin. si kastaba ahaatee abaare xoogana ku dhuftay gobolada bariga Soomaaliland ayaa saameeyey dad iyo duunyaba. ismaan axmed ismaan, star tv, hargeysa.